xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga uu xuddi ramax cali haysto halkana oo ah hotel haase magaalada burco shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga talada dalka ayaa kulmiya cabdinaasir buuni xogayaha oo ka hadlaya arrimo badan ayaa sidan yidhi maanta halkan waxaan runtii laba kelmadood ka odhan doonaa afhayeenka sheegtay inuu kulmiye u yahay afhayeen oon runtii aada uga xumahay waxa uu ku faanayo iyo wuxuu ka faanayo iyo wuxuu shalay isagu ka ahaa dalka ama xusbigii uu markii hore ku abtirsan jiray waxa runtii nasiib wanaagii ah inay maanta ka soo yeedhaan oo uu ku faano maxaa la yidhi faanku waa xoolo aan cidi lahayn laakiin kan cid baa lahayd kuwii lahaa ee ku faani lahaa boqolkiiba afar iyo konton kuwii keenay annagay ahaayeen iyo raggii la mida qof keligii ma keenin xusbi baanu ka tirsanayn kumana ciil qabno kuwii ku faani lahaa annagay ahaayeen inuu buuni ku faano runtii waa nasiib darro buuniow forbin sartigaad ku caayayso xusbiga ucud xilligaa xisbiga ucud baad ahayd kuwii forbeersantka keenay baad ahayd annagu waxaan ka mid ahayn kuwa 54% aad sheegayso kuwii keenay cuqdadna kama qabno waxaanad fahminna xusbiyada qaranka iyo danta qaranku inay ku jirto xusbiyada qaranka hadday yihiin kuwa mucaaridka iyo hadday tahay kolba xusbiga markaa ku guulaysta ee talada haya fulin ma tihid waad ogtahay habeenkii dhoweyd waxaynu kala saxeexanay xilli doorashaa la galay nidaam bay leedahay doorashadu madaxweynuhu go-aan fiican buu qaatay xusbiga kulmiye go-aan fiican bay qaateen waddani ucud saddexda xusbi iyo kimishinkuba runtii way ku hambaliyaysan yihiin qabsami u socodka doorashada shuruucdii aynu u dhiganay baad runtii ku xadgudbaysaa oo tii dalkaad ku xadgudbaysaa oo tii xusbiga kulmiye laftigiisa ayaad runtii ku xadgudbaysaa horta waa leeyahay raggii four beensadka keenay baad ahayd adaa ka number one ahaa waxyaabu xusbigu ku jabayna ashkhaastii hoggaanka ka mid ahayd ee markaa ugu cadcadayd baad saaxiib ka mid ahayd laakiin anugu waxaan ku odhan lahaa hawshii aad boorama ka haysay inaad dib ugu noqoto taasaad shaqadaasaad ku fiicnayde inaad taa berigii ambare saabkaa shaqadii aad ka haysay boorame inaad dib ugu noqotaa baa kaaga fiican tan runtiina waa nasiib daran leh xusbiga kulmiye waa xusbi qaran oo jira asxaabta qarankana waxaynu u samaysanay inay isdheeli tiraan maanta kaa 4% helay waxaan rajaynaynaa inaanu 50% helno waanaad arki doontaa doorashadii ayaan baa ka hadhay waxay ku xidhan tahay kolba xusbiga muxaafidka mucaarid baa ka hor iman kara shalay kulmiye mucaarid buu ahaa wuu ku guulaystay waa loo hambaliyeeyey kama xumin inaad marka hore fahanto xusbinimada waxa loo samaystay maantana inaanu idinka ridanno oo idinkaga badsanno dadka dhexdiisa ayaanu rabnaa laakiin waxaa nasiib daraa in nin magic xusbi ku hadlaya uu qaabkii fulinta u hadluu yidhaahdo ha la soo xidho xusbiyada qaranka ee kale oo uu ogyahay inay xeer dastuuriya ku aasaasan yihiin kana mid yihiin rukinada iyo arkaanta dalku ku aasaasan yahay ayay ka mid yihiin xusbiyada qaranku ama mucaarid ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan sidaa daraaddeed waxaa leeyahay marka aad saaxiib jawaabayso ama aad rabto inaad cid durto inaanad ka bixin saaxadda siyaasadda waana aanan leeyahay runtii aad baan uga xumahay in xusbigii dalka taladiisa hayay uu maanta aad afhayeen u noqoto waynu isognahayo dee waxaa tidhi waa anagu waxaanu ku jirnaa kelmaddii aad dadku u dhibsaday ee adiguna aad ku faanto oo runtii la yaab lahayd oo xusbiga kulmiye laftigiisa mowqifkiisa aan ka turjumaynin ee aad lahayd waa waxaanu ku jirnaa maxay ahayd baashaal miyaahayd faakahaysi baanu ku jirnaa
afka siyaasadda way ka baxsan tahay kelmadaha caynkaas xusbi taladii dalka oo dhammi saaran tahay oo subax walba waajibaad ay gutaan u yaallo oo hoggaamintii dalka oo dhammi inay u fadhido inaad ku tilmaamto oo weliba aad macsharada kaga faanto faakahaysi baanu ku jiraa runtii nasiib daray ay tahay fariintan u dirayo saaxiibaday ama xusbiga kulmiye iyo hoggaankiisa sarena waxa weeye dee ceeb buu idinku yahay anugu waa aflagaadayn maayo siduu aflagaadoodo laakiin ceeb bay ku tahay xusbi qaran oo weliba taladii dalka maanta gacanka ayaa ku haya in lagu daydaabaa ku waajiba xusbiyada kale dalkaynu wada leenahay waynu wada ilaashanaynaa inaydaan keenin saaxadda hore inaydaan soo marinin noocyada sidaa u hadlaya oon ilaalinaynin sharciyadii xusbiga xeer hoosaadkiinii xusbiga laftigeed aan ilaalinaynin kibishinka qaranka oo maanta awoodda ugu sarraysa ah ee ka talinaya habsami u socodka doorashadan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay midda kale been abuurku runtii ma fiicna, way jirtaa cabatina naga soo yeedhaya, cabatikuna maalin walba uu tahay meel la shaqaynayo, cabatin iyo dhaliilo iyo way jiraan. Waanu dhaliilaynaa waxaanu leenahay markaanu ka cabanno musharixiin xidhan oo aan ahayn inuu been abuur yidhaahdo caynabaa musharixiina naga xidhantay ilaa hadda ma hayno, manaydaan shaacinin magacyadooda, hadday xidhan yihiinna xaqdarro ayay ku xidhan yihiin. Waxaanu leenahay afkiisay ka soo baxday, magacyadoodii lama hayo, meelay ka jirtana lama hayo. Isagardaamayntu waxay ka imanaysaa qaar sidaad oo kale ay xilgudashadu ku yar tahay oo aan garanaynin waxa loo tartamayaa, waxa uu yahay loo tartamayaa. Xabad laysu qaadan maayo, waa tartan xalaala baa ka dhexeeya xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay ku soo noqo, weliba waxaan odhan lahaa xilkaa xil horu hayn jiray baa jiray boorame, inuu xilkii dub ugu noqdo ayuu kaga fiican yahay. Taana saaxiibaday baanu iska waraysanaynaa inay kaa u dhiibataa ama kaa boonayde, inkastoonan filayninba inay kulmiye ka mid yihiin hoggaankiisa sare, ragu shaqooyinka aan tilmaamayo uu qaban lahaa. Cabdiqani Baafa, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Burco.